dadku marka ay rabitaankooda oo hirgalo waxa ay rabaan oo laga dhameeyo wax kasta waxay u yihiin diyaar inay qabtaan shaqo kasta ee dawladda u dirto waxaadna mudantiin in la idin dhageysto waana waajib qasab in la idin dhageysto maanta nasiibkiin waxa idin soo gaaray xildhibaanadiinni wasiirkiinni madaxweynihiinni dhammaantiin maanta waa idin imaadeen waxaan rabnaa horta maanta waxaad muujiseen shucuurtiinna iyo rabitaankiinnaa muujiseen waxaad muujiseen waxa aad u baahan tahayin waxaad muujiseen maamulka oo madaxweynaha ka yahay madaxweyne cali jeed tehran state sida aad u jeceshiin aad u baahan tahiin cid idin maquuni karta way dhammaatay maanta dowladdii annagaa idinku matalno joogno way dhammaatay xilligii dadkan lagu cayaari jiray waa tashateen runtii laba bilood iyo baran waxaan joognay beledweyne waxaan u joognay rabitaanka shacabka maanta boqolkiiba boqol aad muujiseen waxa aad muujiseen ood u baahan tihiin oo madaxweynaha soomaaliyan imaan doono waa waxa rabitaankiin inuu hirgalo dadku marka ay rabitaankooda oo hirgalo waxa ay rabaan oo laga dhameeyo wax kasta waxay u yihiin diyaar inay qabtaan shaqo kasta ee dawladda u dirto runtii waxaa imaan doona madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane xasan sheekh wuxuu soo saldhigan doonaa magaalada maxaas insha allah waxaan rabnaa inaan gacmo furan ku soo dhoweyno waxaan rabnaa wadatashi fiican inaan galno waxaan rabnaa rabitaankiin inaan ka hadalno waxaan rabnaa in laga hadlo sidii khawaarijtii cadowga al-shabaab loo ciribtiri lahaay maanta war badan ma geli doono waxaan aad ugu faraxsanaa qiirada aad muujiseen waxaadna mudantihiin in la idin dhageysto waana waajib qasab in la idin dhageysto asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu soomaaliya wuxuu ku jiraa dadka baalasha dahabka ee lagu magacaaba hadday garooman tahay hadday tahay xerooyin ciidan hadday tahay ama taallooyin loo dhisaa sababtoo ee qofka wuxuu kasbada ayaa loo qiraa madaxweyne cali jeyte cismaan halganka oo kasoo bilaabay xuduudda soomaaliya iyo etoobiya markuu aadaya asigoo sii socda safarka dhex dhibaata lagu gaarsiiyey aad ogeedeen maka hakanin laba bilood oo mataban soo jiifay ilaa iyo uu ka taga aadan yabaal iyo masaajid cali guduud ayuu intaasii dagaalamayay cadowga uu bixiyey deegaankiisa iyo dadkiisa asagoo garabsanaya ayuu intaas ka qabtay meeshii la rabay in laga siiyo abaalmarin mudnaan miisaankeeda leh biladgeesi ayaa waxaa loogu abaal dhacay in si dadban loola macaamilo waayo waxaad garan kartaan madaxweyne cali jeyte ummadda soomaaliyeed guud ahaan waxay u qirsan tahay inuu yahay geesi soomaaliyeed waxaa loo qiray inuu yahay geesi soomaaliyeed halgamaa soomaaliyeed meeshii laga rabay inay dowladda soomaaliyeed iyo dadka soomaaliyeed ee deegaanka iyo dadkan uu ka dhashay inay kor u qaadaanne waxaa dhexda ka soo galay waxaana la garanaynin waxay ka shaqeeyaan ama waxay ka shaqayn doonaan laakiin dadkiisii way u abaal celiyeeno waxay ka dhigeen madaxweynaha hiiraan state ayagoo aad aragtaan sida loo soo dhoweey sida miisaanka leh sida kor u qaadista leh sida wax walba leh sideedaba qofka dheeman hadduu yahay haddii meel walba lagu tuuro wuxuu noqonaa dheemankii madaxweyne cali jeyte waxaan u qiraynaa haddii aan nahay reer hiiraan guud ahaan ama reer hiiraan state inuu yahay haliyey u soo baxay oo la rabo in soomaaliya oo dhan laga helo laba ama saddex cali jeyte oo kale si loo helo maanta waxaan hayno oo aa guusho oo aan maanta dabadeeda hayno oo dadkan iyo deegaankan ay ku naaloonaya dowladda soomaaliyeed oo maanta marti ku yahay madaxweyne xasan sheekh maxamuud degmada maxaas wuu aragyaa elaboor ayaa laga dhagax dhigay ilaa hadda waxba lagama qaban degmada maxaas waxaa ku nool agooman u agoontoobay dadkan iyo deegaankan inay xureeyaan cadowka dulqaadaan waxaa ku nool hooyooyin wiilashoodii ay jeclaayeen ciiddaas laga hoos mariyey waxaan rabnaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud inaan maanta u sheegno inuu degmada maxaas muuqaalka ay leedahay maanta muuqaal ka duwan laga dhigo meel loo dalxiis taga meel ay ummadda ay xasuus ku yeelatay in laga dhigaan rabnaa wadooyin loo sameeyo jaamacad laga dhiso waayo agoon badan ayaa joogta halkan
وأبياشود هلكن كي يكون نتين سي جامعة أمد الصومالية فرع هذا قبل كهيران أما هيران استيج إن دقمة ما حاس لقد ديجو سي أرضي ذا دتك دقمة ما حاس يدعان هذا نكون نول أي وحصوستان وحي جشتان دل كان يدعان كان أبالكو ذي إن نقطة عروتاس أقون تي وحكو برتان وحرمنا دتك ما حاسد إن يسنا كعاجزين هلكن يلا دجالك خواريجت هذا هو الصوماليات هذه أو درس كاعد جوجو ولي كامر دير هذه أو ديجان صوماليات جوجو ولي كامر دير إن أنا هوب كلاط ديجن إن هذا هو لو ديار جروبو إن أم فدي يجيف لبابو لغو دينين والله راديو مال كميت الصومالي أنت يجوجان إن أنا قارع كلاط ديجن أنا كانوا حان ديار أونا هاي إن أنا إذا كنت يرجلين إن أنا إذا نجرب استأجنا إذا كدلك أوداه عماي أودي مناي أهبين إيمان أسوجي ذلك إن الدفاع عن إن أنا جانا قرب كود إيمان هذه أي تهاي تأكلين يا هذه تهاي تغيرت يا هذه تهاي قرب استك يا هذه تهاي وح والبو وبهاي ديك يا دعان وح وبهذا إن الله قرب تاجن هاي وأنا لقى عسج دون وح والبسياسة ويجران لكن هلقلك هلقنك ومضى الصوماليات لو سيفينا يا عدو قواريجت عدي سياسة كده حرادسه وهم أرجنا أما أن أفلينا إني تهاي ضد لشقة عدوس وحرمنا وحول بقى سياسة ده ما لي لا ده لكن وح وحاجر ده كان مدي لبده قال إسك سهر جدا أما سده هذا قال أما أفرت قال إسك سهر جدا هدو قريب كم مدي والشباب هلا ده في ما هو ليه ما قال ده قال ده سي إسك سهر جدا وح سمينا وذا قرن كرنا أنا قال أنت أك يعني كل دي رنين إن عدو داون وإن هو كل قاتا وإن دجالو ديار جروبا لكن وح صوتن وعكوره وإن حسلوني سياسة الله لا مدحوينها صوماليات السفر كأسوق قلي هل كان أيمت وعكر جينينا ربيتانك دتك إديجانك هيران استيج أما قبل كي هيران إنه قابله أقبله سلاه له وحي مناية سلاه سأوهلا مدحوينها وحي دتك كان جيان أسيجان أيجان أوهلان وحي قشتين أو أبال أدل كان إديجان كان وما سنتي مدحوينه لقاك شيء ما إيش عم علنه وحماش عن كده عي الصباح كده عي سيد الجوس دوي لكن دقم ده المحاس وحكاس جويسا أبال كي دل كان كشتي إيه صوماليات إن أبو أبال علست وجدد إن شاء الله تعالى وحنرجعينا ما يهدني وحلاه شجع نم وح قرتها وحنرجعينا إنك سو جواب دون تد سيد ورخصيها بدن حسلوني السياسة هذي الله له هل جنكا أنتوا وهذا الجوجو إن كل بجبارنا وقلا مركا إن شاء الله تعالى مدحوين وحنكرجعينا adiga oo aanan dhaqaaqin in hawshaas aad ku guuleysatid dadkan rabitaankooda aad u yeesho haday rabitaankooda helaan hawsha hore ka soconaysa insha Allah taala saacad ama laba saacadood qaadamayso